برب قروحنا يا جا قروحنا يا جا عروت هير ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ده ما شاء الله ما شاء الله خير ياس يوكوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والله ليه الملك كتبوا سلامنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ده المسلمين تاهو كاليا حافظا وحلا هذا برواقو مانتا وحلو حالي كتشرينا توبن قري أو عصب أو أي لو ريجين توبن قويس أو أغون أه الله أكبر تعالوا كاليا هذا قري كوبادين دي ما شاء الله تبارك الله قري ان وقري كواد طبعاً كقري وحمال جلسي ماما زهرة أيام مال جلسي هوي ماما زهرة أيام مال جلسي قري واكن وحكو كومي هاي لبلا قلب كومي هاي اللهم صل على محمد يمسقشي وطا سولجي واكا هل كان وطا كشدي ما شاء الله قل كي كالي أين هتن سؤال سؤالكنا سو قدري وهل كان واكن داهي مانكو صاحبنا قل كي واكا مشمعي سي واكن قلبي واكن سولر تواتا اللهم صل على محمد لايت كيو كرون تواتا سوى كحران تهاي قويس كي هل كنت دقن وقويس اغانا وحويان عرور يرير او هن حقا نندها نافكا ايا دقن وحنونكا مركا نرفها قبا والله وضع عرورا وا اغان اديرو ما مقليسا ما في عان تهاي وحويان وحبابا اندها كما اركيان اديرو ما في عان تهاي ها ما شاء الله كوريجن عروتها عندها لا يا أقول تنا أه أيا لو جود دقي عروتها يرير وحوجود دقي هو يدل على ما مزهرة إلهي ميسك حسناتك الله هوجود ترى هو يدود واتن ويدع علستهاي يدونا ها ويدع علستهاي مركا إلهي ميسك حسناتك هوجود ترى هو يدا لا صوب حد يقول جاس سلوا ناكسن قروح تبدل له وقول ليستي هل كنوا تنبركدي بيها هو يدا يقوى لوريس مركا بركدي بيها روتها ما شاء الله وبيه بالكا وجوتشرة وأي كذا سنة بيه إن شاء الله تعالى وحنوم كتير نقول جل بعد إن أيه هل كان كذين كان كسب إحنا الباب كا إن شاء الله قول جل بعد ما أنت أيه حرجة كشرة إنه أيه نقول كشرة إنه قويسكي مركا إيه أقانتها إيه لها إيه لو جد ما شاء الله تبارك الله قول جن وحمل جليه هو يلا ده ما جاي ده نظيفه يسويش كده عملين كده لبده ده بيلهي من إنسان كحسنات كهوجود ترى قويس كان لبده أقف إيه ونعكسنا محسنين تا هي مال جديد سيدي كوي هراك لا جورج وحكة كومية هلا بقول واكن قل كي كواد كي لبده واكن ما شاء الله إن وسيدا أدرك إنسان بعد كهارك ده هي دي وان حدنا وان وين وجليني سولر توتا حركي حركي وكا كامرايا ما شاء الله لايرك واكا هلك كوت هلالن soo soco een hooyadii guriga la wareegaysay waatan waa guri aruur agooma ayaa la wareegaya aruurta agoonta waxa kamida ninka yar ayaa kamida ma sha Allah tabaarakallah madrasadiina u dhigtaa way ninka arkay dareeski madrasadeen u sito inanta yar ba kamida horoos soco inanti waatan adeero ma sha Allah waa aruur agoona waxa gurigan maal galiyay een saan horoos soo sheegney maamada la dhahdo nadiifo iyo sawjkeedi labadaas qof ee muhsinin taba maal galiyay waxa uu ka kooban yahay sidoo kale kicadi waatan waata kicadi ma sha Allah tabaarakallah halkan waa ka musqushi suuligina waa ka daarada weyn way haystaan insha Allah waxa ka dhiman barkadi waa ka dhiman barkadina waxa rajaynaynaa in sida ugu dhaqsa badan loo dhiso marka maamada iyo caruurta waxa leenay naga gudooma una soo duceeya een waxa weeyaan hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed ee idin maal galiyay ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro waxaan tagnaa gurigi saddexaad ma sha Allah waa yahay gurigi saddexaad no waa kan Allahu Akbar halkana waxa degan qoyska loo agoona xaafadahan oo dhan agoon baa u badan een sidii gurigi kale oo dhan kale ayuu isaguna ka kooban yahay laba qol waa tan qolkan iyo qolkan ayuu ka kooban yahay ee kicadina waa tah dhabarkaaga halka wataas wataa musqushi waa tah halka ay nooga muuqata اللهم صل على محمد هروس صعب كوريجن واحد دجن هو يود دجلة وعن مقل هو حكم مقلين هبيراته هي المير أو نه ضلاله أو أغانا يو إن ير أو يدنا أغانا واحد كله أباها قبلنا عروت أغانا هستا ولا دمالي أو نبى دمالي
ninkaasna uu xanuunsanayay faalig baa ku dhacay marka waa qoys aad iyo aad u jilicsan xaqiiqatan ilmihii rawaka nuunaha yar waka wadnaha daloola ilmaha yar waka nuunaha yar maasha Allah een hooyadii dhashay waa tan ee aqoontana dhashay marka eegna xaaladooda gurigaas ayaanu siinay een اللهم صل على محمد صلرت واتس والله وصل حري لايرك وكا سليج وكا تهيد وقوة مشمع وكا تعسد واتن وجر جوين دار دوين أيولي هاي لول كاس يو مركا وحويان جر جا إن تبا ما أنت لقى بلعبه قويش كاس أقول تا أيا لو رجعي وحمل جلسي وقبر ولا شيءنا ومجي عيد اللي راحضه خضرة وحلا راح مجي عيدا خضرة hargeysi joogta oo ay ka soo dirtay een lacagta sadaqadka ah ee ay guriga ku dhistay kuna maalgelisay guriga afraad ay u tageen ma sha Allah maanta ay gurigaas la wareegayaan si een dhameystiran ama maartay si een kaamil ay u wareegayaan aan soconno ma sha Allah farikama qodna wasi soconna waxa tagna guriga afraad gurigan waxa maalgeliyay maama kale oo la dhameeyay magacida Zamira ياسين سميرة ياسين أي جورجان مال جريسي جورجان لفتي جيسنا عروة قونا دجن وكو عروتي جورجان عروتي وحكي كومي يسيدي جوري هورا لبقول أو تشيفا يك تشدي واتن يجي دابا كتاجن وسكوشي واتا اللهم صل على محمد لا يدك واتا وكو صاحبناي هل كوا كاسي لا الله هروس سعقول كان سعقل ما شاء الله عروتا قونا تايد وكون هل كان يجوجان وكون كنا كم باكميدا haraw soo soco waa kan ninkana kamida kaalada ninka yar ba kamida isaguna maasha Allah ninka yar kala kamida ilaaha barakeeyo arurteenaas dhamaantood malcaamada madrasada ay dhiganayaan si free ah oo bilaash ah ay u dhigan doonaan insha Allah een gurigana waxa maal galiyay Samira ayaa maal galisay Samira Yasin ayaa gurigan maal galisay ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro dambigeeda iyo waalidkeeda ku dhaafo ما شاء الله كوريجي شناد يعني تجينا فريق هم قد نولي توربوين نحن نفطرني كورن الحمد لله وخير يا بركة سوسم كوريجن استغرب واحد يعني كور قوي سكلا عقارنا بعد تجين ما شاء الله and سيد كوريجي هراء أيول لبا قول ككومي هاي and هو يدي كوريجي شوكت واتن هراوس سوسم كوريجي واكن and كوريجي واحد سوق اللي نيداهي دي سادار كيسان waka daahi waka maaragtay mushamici waka siligi waka allahumma salli ala muhammad lardki waka allahumma salli ala muhammad yaani wixii agabkii ugu muhiimsanaa wala soo gali hooyada caruurta agoonta dhashay waatan caruurta agoonta hooyada dhashay caruurta agoonta waa kuwan qaar kamida kaalaadano kaala oo kuwan caruurta agoonta ha ma sha Allah tabaarakallah ilaahay ha barakeeyo gurigana waxa maal galiyay deeqa aadan علي marka uu soo duceeyay insha Allah maamada deeqaca aadan Cali la dhaho oo gurigan iyaduna maal gelisay waa guriga shanaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanadka ugu daro dambigeeda Allah ha dhaafo dambiga waalidkeedana Allah ha dhaafo qoyska agoonta ah la wareegina Ilaahay ha u barakeeyo ma sha Allah kicadiisu waa kan Allahumma salli ala Muhammad musqushi wataal ka ka muqata alhamdulillah wali ba qoyskan markiiba aadina way leeyeen oo kuwa xirayro aadina sameeyay insha Allah halkan aadiga wal si wanaagsan baa loogu daaqsin geyn kara wata kaanti halkaas aadigu iska soo daaqaya ma sha Allah way gurigi lixaad ayaynu joognaa soo soco gurigi lixaadna waa kan waa qoys kale agoona waxa maal galiyay haboon Cali Suudi inaan tala dhaw haboon ayaa maal galisay gurigan waa gurigi kale lumid yahay laba qolbu ka kooban yahay oo jiifa horo soo soco waa kan qolkan aan soo galno maasha Allah daaha qurux badan ayaa lagu soo xiray daaha qurux badan baa lagu xiray mushamicisi waa ka siligi waa ka laydhki waa taa lagu soo xiray solartiisi iyo xadhkaheedi waa kuwa waa guri dhameystiran kicadi waa tan xagga ka liiga xigta xagga galbeen kalena waa musqushii suuligi een hooyadan ayaa la wareegaysa oo caruur agoona haysata ayaa la wareegtay waxa maal galiyay een Allahumma salli ala Muhammad gurigan een inanta la dhaahdo haboon Cali Suudi marka wadu soo duceynaysa Ilaahay miisaanka xasanadka uu saaro haboon guriga ay ugu deeqday caruurta yaryar ee aqoonta ah iyo hooyadood iyo qoys dhan subhanallahi Ilaahay guriga jannada Allah uga dhiso Allahu Akbar gurigi todobaad ayaynu tageynaa
ما شاء الله gurigi todobaad ayaynu ku sii soconaa ma sha Allah halkan weeye guriga todobaadka halkan albaabkiisu waa kan hore u soo soco inta yar oo daabay ay markiiba ka gaarsiyeen iyaguna gashteen ma sha Allah gurigan wuxuu ka kooban yahay sidii guriga kale laba qol buu ka kooban yahay oo jiifama hurda ah qolka koowaad waa ka kii labaad waa ka kicadiisi waa tan musqushiisi waa ta daaradan oo dhan iyaga leh insha Allah caruur agoona ayaa gurigan degan way soo soco gurigan waa aragtaan sagana sidii guriyaha kala loo qurxiyo daahi waa ka mushamiciisi waa ka siligi waa ta raidkiisi waa ka horo soo socon waa ku caruurta agoonta ha ma sha Allah adeero hablaha yar ayaa ka jooga caruurta agoonta oo kuwa ilaahay ha barakeeyo ilaahay khariyagana allah siiyo guriga ay la wareegayaan maanta ilaahay subxaana wa taala ha u barakeeyo caruurta dhamaantood malcaamada iyo madrasada dhiganayaana waa u firi oo waxaan uga dhignaa bilaash baan uga dhignaa insha Allah waxa hooyada carruurta dhashna waa tan gurigan waxa maal galiyay walaashalay mulki ayaa maal gelisay ilaahay khayr ha siiyo mulki waxa weeyaan way u soo tacaash oo way u soo dhibto dhibaatootay sida ay markaa waxa weeyaan ay lacagta masaakiinta yar uga bixin lahayd guriga ilaahay subxaana wa taala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dambigeeda allah ku dhaafo ilaahay subxaana wa taala khayr aan dhamaan ilaahay ha ka siiyo gurigii sideedaad ayaynu galeynaa waa yahay gurigii sideedaad waa kan allahumma salli ala rasuulillah gurigan waxa maal galiyay maama la dhahdo magaceeda maka ahmed ibraahim ama muna al khayr loo yaqaano ayaa gurigan maal galisay wuxuu ka kooban yahay laba qol oo hurda ah kicadi waa kan allahumma salli ala muhammad suuligi waa ka daaradi waa tan caruur yar oo nabad degan waa kuwan caruurti adeero ma sha Allah wa ku caruurti ma sha Allah tabaarakallah ilaah barakeeyo hooyada dhashina waa tan ilaah khayr siiyo waxa Soomaal galiyay maka ahmed miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro ilaah ugu daro gurigiina maanta waa la wareegtay idinkaas kala way waxaynu ku soconaynaa gurigii sagaalaan bismillaahir rahmaanir rahiim gurigan waa gurigii sagaalaad ayaynu joognaa arur agoonay baa gurigana degan arurtu wali ma iman gaadhiga baa soo sida way soo socdaan laakiin gurigan uu dhameystiran yahay waana diyaar soo soco oo soo soco oo kuwan qalabkii iyo alaabadii ayay soo dhigeen laakiin arurtu waa dib la soo qaadaya insha Allah marka arurtu ma timaadana way intis doona waa ka siligi waa ka daahi waa ka mushamici waa labadii qol ee caadi ahaa ee aanu dhis jirnay guriyaha ka dhigi jirnay kicadi waa tan soo soco sheekh waa ta kicadi waa ta kicadi waa tan musqushoodi suuligi waa ka maasha Allah tabaarakallah gurigan waxa maal galiyay hooyo magaceeda la dhahdo Hinda Maxamed Aadan ilaahay dambigeeda ha dhaafo ka waalidkeeda Allah ha dhaafo ilaahay guriga ay la soo baxday guri jannada ah ilaahay ha ugu bedelo caruur yar oo agoona ayay ku caawisay sida ay u caawisay ilaahay adduunka akhiraba Allah u caawiyo Masha Allah gurigii tobnaad ayaynu tagaynaa Allahu Akbar inna fatahna laka fatha mubina soo socda gurigii tobnaad waa kan sidii gurigii kale ayuu gurigana la mid yahay laba qol ayuu ka kooban yahay waa ka Masha Allah soo soco labada guri mid walba waxaanu dhignay daahi iyo mushamiciyadii iyo wixii agabkii yaray ugu muhiimsanaa guriga lagu qurxin jiray waa kan soo soco waa ka solarki waa ka halkaa ku xidhan daahiisi waa ka mushamiciisi waa ka quruxda badan leh maasha Allah siligiisi waa ka laydhki waa ka halkaas lagu soo xidhay caruur agoon ayaa gurigan iska leh oo la wareegtay nunahan yar kaalaadeero quruxoog waa ka maasha Allah caruurta yar ayaa la wareegaysa oo loogu soo deeqay hooyada caruurta dhashina waa tan maamada caruurta dhashay waa halkaa fadhida deeqaa la dhahdaa gurigan waxa soo maal galiyay gabadh walaasheen oo magaceeda la dhaho Nasra ayaa soo maal galisay musqushi wata suuligi waa ka kicadina wata ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Nasra iyo guul ilaahay ku gaadhsiiyo maasha Allah siyaasi ay kula wareegeen insha Allah taala waraaqihii mulkiyadana waanu soo saarnaa gacanta ayaanu ka saarnaa waraaqadahoodii insha Allah maanta waqtigan ugu yaraa kamana gaadhsiin kareynin laakiin waraaqahoodii way heli doonaan 10 ka guri maanta way dhan yihiin 10 qof
ee la soo baxay baan magacyadoodii ku celinayaa si aan ugu ducayno hal mar. Waxa ka mid ahayd Zahra iyo Hinda Maxamed Aadan, Nadiifo iyo Sawjkeedii, Khadra iyo Samira Yaasiin, iyo Deeqa Aadan Cali, iyo Haboon Cali Suudi, iyo Mulki, iyo Maka Axmed Ibraahim, iyo Nasra. Tobankaas ayaa soo diray. Tobanku waa dumar bay ahaayeen, ma filayaan. Ilaahay subxaana wa taala haweenka khayrka badan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa werwerka iyo dhibaatada adduunyada bay Ilaahay idinka dulqaado. Ilaahay dhibba idin matuso, musiibooyinka iyo masaa'ibta wareegaysa Ilaahay ha idinka dulqaado. Ubadkiinana Allah haydu ku barakeeyo, Ilaahay haydu ku soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa khaatimadiina inuu Ilaahay khayr idinku khatimo. جنات الفردوس الأعلى إلى هيدو كبشاريو سيدا عدا قنطير وغفر حسان إنو إلهي الدنيا آخر بيدي كفرحيو كرباء الدنيا يمد آخر بيدي هينا ونتسم بني إلهي دين برينا فرحات ديك لولي ويناسي سعودتا قريه ولي مرد أبمانين مانين تيو دبايسي والا ليالو حين سلوغين إن حافظا مسجد عنو ديسني مساج كورتوو شقيا مدرسة نوانو كاريقناي لنا عكلا مدرسة مدرسة دانا أرضي بضان باسو تيمي أو آدو فرابضان أفرتيني أرضي قاريا تريس بلوسو إيبيي كابيش بلوسو إيبيي بوغاك تيه قليبان تيه اللا كياني كتوبة دي قراءك اللا كياني معلن كيباو ديارة وحبي برانيان فري بلاش يا سلام يا سلام الله أكبر فبل صيع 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 خير الله هيدي سيو خير الله هيدي سيو إيك هلا يا دي ريال الله هيدي بركي واتن الله أكبر بالقروح دانيقا قروح لنا يا عروت خير ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ده ما شاء الله ما شاء الله خير ياس يا اخوا ان انتو ده بدن دريس كي وسيتان دور قف ايان دريس كي سيتان كو انا ونو سويبين ان شاء الله ان هلكن سيده كلا حتا كبي با لا سيي دركي با لا سيي بوغاغتي قليمانتي با لا سيي واخ كديمن ما جيران الله اكبر الهي بركاي arurta yareer een iyagana Allah barakeeyo arurta goontina iyo xaafadaha yareer ee magaalada ka dhow iyaguna waxay keensadeen ubadkiiba halkan keensadeen si ay quraanka u baraan iyo duruusta kale islaamiga waa maxay bishaarada kale aan idin hayaa Allahu Akbar taal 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 warbal suu'ar sa halkan waxaan ka furnay hangar hangarku waa meesha ay ku ganacsan lahaayeen way 20 qoys baleegadu 20 qoys bi xisaabkan waxa degan maanta 20 qoys 10 qoys oo hore iyo 10 maanta aynu xariga ka jirnay 20 ka qoys waa qoys walba haddii nidaan ugu yaraan 3 ama 4 caruur haysta way inteen leeg dad far badan bay noqonayaan 100 iyo dheeraad bay noqonayaan marka meel ka adeegtaan way loo sameeyay halkan aan u sameeynay hangarka marka 7 qof ba halkan ganacsi ka helaya oo ganacsi loogu abuuraya insha Allahu ta'ala idinkuna waxaan jecelnayn naga caawisaan inti karankiina ah sidii aan qoysaska aqoonta ganacsi u sameyn lahayn iyo dhexdooda u kala ganacsan lahaayeen marka mid hilibkii ku yimineysa waan u qayb qiminay gabadh walba waxay ka shaqeynaysaa mid hilibkii halka ku yimineysa mid waxay yimineysa Allahumma salli ala Muhammad een kimista ayay tidhi waan dubaya gabadh kale waxay tidhi dhuxusha ayaan keenaya gabadh kale waxay tidhi waxaan keenayaa ugu dharka mid kale waxay tidhi weelkan keenaya mid kale waxay tidhi kabahan keenaya waa loo qayb qaybiyay een oo gabadh walba waxa weeyaan wixii ay keenaysey een waan u qaybinay waxaan rabnaa hadaba inaad ino maal gelisaan oo aad ganacsiga yar u abuurtaan qoyskii ama qofkii $200 wax ka yar ayaanu ku maal gelinaynaa $200 waa lacag aad u yar todobaad qoys ee aanu ganacsiga u sameeyno $1400 wax ka yar ayaan ku maal gelin karnaa oo mid walba ganacsi yar oo bilow ah aan ugu sameeyayna insha Allah waxa ku hadhay ma taqaana halkan dukaan weyn baan ka furnay oo qalab walba yaalan sharaabkii noocyadiisa kala duwanaa iyo macmacaanadii nacnacyadii buskuladii haya roodidii waxa laala wax loo baahan waxa kala u dheerinta farmasigii way yahay een marka halkan waxaan ku diyaarinay sidoo kale baraagii waa garanaysaan 10kii guriyo hore waxa lahayn barkado masaajidka barkad baan u sameeynay een 10ka dambana hal guri uu baa barkad kale insha Allah Ilaahay wax ka rajaynaynaa in 9ka guri kale barkadahoodii uu sida ugu dhaqsa badan aynu u helno in Ilaahay ka baryayna subhanahu wa ta'ala way barkada biyaha lagu kaydinayo waa lagama maarmaan ayay qoyska u tahay een maadaama aan halkan wali qasabadihi biyaha soo gaarin barkadaas aan biyaha ugu shubnaa biyuhuna waa daruuri halay dukaankiina waa kan soo socda ma sha Allah waxa u baahantid maxay idinkii
roodhidi waan haynaa waa taa furinkii ama roodhidi qofba sidoo yaqaano waa taa dukaankii uu haya ma sha Allah halka imika fresh imika soo baxday weey halkaas ay imika lagu haya qudradi waa tan yaayadi waa ka qajigi waa kan allahumma salli ala kabajki waa ka caani waa kan caani xitaa waan u haynaa caani caani geela ee dhaydhayda ahaa hadda soo garan maysid iyo wixiba waan u haynaa taydhi weelka kan waxa weeyaan waa sharaabada yar xil xidka ahaa weeye kaas waa caanihii biyihii waa taa mid yaro biyaha dad baanta aad ku dhufan kartaa naga iibsan kartaa maasha Allah cabitaanadii sharaabadii waa kuwa allahu akbar maasha Allah muus bay yaalla dee yacni subxaana dukaan wixii aqalaba dukaan ooli jiro dhan ee bagaashka iyo booshariga yar ahaa buugaagta cidda waa ku aswan haynaa maasha Allah sonkortii raashinkii way yaalan sonkortii iyo bariiskii iyo daqiiqdii iyo saliidii maasha Allah tabaarakallah waayahay dukaankan yaa iska leh waxa iska leh xaafadda Barwaaqo ayaa iska leh hal qof baa iibiya oo ka mid ah dadka degan xaafadan kaas ayaa wixii faa'iido ah isaga la siiya isaga ayaa maartay ganacsigiisa loogu sameeyay qofkaas baa leh oo lahaanshihiisa yeelanaya insha Allahu ta'ala dadka kale degana way u deysteen wayna u tanaasuleen tartan xalaal ayay galeen qofba ku guuleystay ka mid ah qoysaska degan halkan waayahay ugu dambeyn waxaan leenahay walaalayaal maadaama ay xaafadani heerka ay gaadhay dee waxaan u baahanahay baahiyihii kale xaafaduhu u baahnaayeen farmasi baan u baahanahay waxaan ba MCH baan u baahanahay meel yar xanaanada ah oo hooyada uur kale iyo dhallaanka ilmaha yar iyadana wax loogu qabto waxaan u baahanahay nurse dhaqtar demagu habaysan ma habaysanina malaa'ik laakiin qof nurse ah oo kalkaalisa ah oo ka shaqeysa caafimaadka iyagana waan u baahanahay gurihii kale waxa weeye waa dhismahoodii uu soconaya qofkii rabay inuu ka qayb qaato guriga waxa ku baxay $1,607 sidaan horeydi ku sheegnay halka guri qoyskaas marka ku filan marka ka soo qayb qaata ilaahayna dambigiina ha dhaafo inagana ilaahay miisaanka xasanaadka kulligeen allahayn ugu daro waxaan kaloo aan ku darayaa inta dadka halkan degan waa agoon laakiin waxa jira dad fara badan oo iyaguna dan yar ah kuwa dan yarta ah oo qaarkood ay agoonta ka sii liitaan marka haddaan idhaahno agoon kaliyunba wax siinayna waxa ka baxaya khadka dan yartii iyagu ama ka sii liidatay ama ka hooseysay dee agoonti ka hooseysay marka iyaga laftigoodana dee in lasoo xuso oo dadka muxsiniinta ahe wax la baxaya mar walba shardiga ayna weydiiyaan waxa weeyaan gurigayga agoonisi agoon kaliya waan u siinay alxamdulilah shardigaana waan u oofinaa laakiinse waxaan leenahay walaalayaal ku darsado dee agoonta qaar wax haystaana way jiraan kuwa liitaana way jiraan waxaa kaloo jira dad kaloo dan yara oo agoonta ka liita oo ama xanuun uu ku yimi oo dee qaarkood ninkii xanuunsanayo ama ninkiiba mudayac yahay ama dee hooyadiiba la furay laakiin aabahood dee uu nool yahay aan waxba ugu tarin marka kuwa iyaga laftigoodana in xisaabta lagu darsado ayaanu soo jeedinaynaa telefoonkayga shaashada ayaad halka ka arki doontaan halkaas ku soo hagaajinaysaan wixii aad awoodaan iyo qofkii raba inuu guri baxsado halkaas uu markaa la imanaya qodobka u dambeeya aan ku soo gabagabinaya waxa weeye waa fariin ku socota dadka guryaha raadinaya ama guryaha raba ogsoonaada maalinta horena waa idin sheegay aniga qabyaalad hayla imanina dadka qaar ilaahay kama baqayaan jalla wacala hana fitnaynina ilaahay dirti baan halkaa u nimi lacag kama qaadano mushahar kama qaadano mushkhaayad kama qaadano annaga ayaa jeebadeeda lacagta kaga bixina gaadhigayga ku bixina ilaahay baan wax kaga raadinayna hana fitnaynina ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala qabyaalad iyo qabiil kuma shaqeyno qofka ila soo hadlaya guri rabow war waxaad ku bilowday inta dheer reer hebel baan isku jufayno isku reer baan war ilaahay ka baq oo waxaad tidhaahda war qof muslima baan ahay oo baahan islaam markaa sheegtaan aniga qalbigaabay dhaqaaqi lahaaba reer badiga ku soo horeysiinaysa isku reer baynu nahay reerku aanu waxba kuma bixiyo dadka halkan wax la soo baxaan reer wax kuma bixiyaan muslimiin weeye ixsaan iyo samafa la yimi oo waxa weeye qabiil kasta leh oo reer walba oo soomaali weyn leh oo muslimiinta kale leh aan soomaali baan ahayn oo ay carab iyo yaman iyo cid walba ay ku jirto marka billaahi calaykum kelmaddaas wadnahayna nagu dhufatay oo qalbigayna dilaacis oo waanu ka warwarnay oo waa ka seexan kari weyn odayaasha koofiyadaha sitow ilaahayna ka cabsada hanoo imanin annaga
ورياشين عاقل عقاشة يا سلاطين يا ملاقية يا اسم ماذا وريلاهينا كعبس أنا وقبيله ما شقينه ريرنا وما شقينه إسلام يدين الله ما شقينا قف في نوع من يا مسلم الدنيا رأي عقونه هو أهلا وسهلا رير كان نلسو قليسا نقد داية إلهي كعبس جل وعلا فريتها وضم إساني أن دريا إلهي هيد بركيو ذبقين الله دافو وحنو دعين إنا كي وحلبح هي يا كتعالين وحلبحو يا كي لقول إرقلي إنتو بوا إسكم بدوان إسكم أتر بإذن الله إلهي خير هذا السيو والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.